السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دمان صومالي محمد انت ugu xiran iyo inta ugu soo xirmi doonto soo dhawaada الله tu qadaro waxa idin soo bandhigi doona boos iib ah oo ku yaala israac xaafadan hadda ku sugana waxa la dhaa israac waa xaafadaha dambe oo deegan ahaan deegankooda u dambeeya laakiin dokumenti ahaan dokumentiyadi hore oo 80-yadi iyo wixii ka horeeyay ah balse waa dhul deegan ahaan deegankiisu cusub yahay إسراع وحافظ كتالا دقمها دقمة ياقشيد كانت ترسن عرفات إيري عرفات كتالا كجرا هل كان كاميرا دا كاركيسان وبوس كان اللي بجيد لها وحي أجي دا كالبيت إيو وقوي عبر كيسوا لباطن ونفتشاني طبعا شرعي كيسوا رسيد إي سفرلوك دولد الحقيقة محمد سياد برا حافظ أنا دا رحسو وحافظ إسراع كترسن عرفات دقمها نهوستي كيسي دقمة ياقشيد وضد جايقة اه او لباتنكا او اسراع مرتا ان افتن سيدح مرتا الا عرفات تكتو لاميقا كود عدنا وحو كي هاي حاد انتا ساكو قياسي توسو محسابنين لكن بلوك ستحادو كي هاي ايد يغان دسما اهان دسموين كان دنبا انتا بدن كدسان او واحد اسمه هورا اهو يكو يريهين حافتا لنا بهاتو عصوب دسما هذا ايو هورمر كيدان اد بو سعودا لانه dulkeeduna waa qiimad degan yahay oo qiimaha dhulka ma badno waana dokumentiyadooduna waa siyaad baro ama waa dokumentiyo hore oo xilliga hore ee dawladda dhexe dhul la cabiray weeyaan booskan hadda qiimaha lagu rabo waa 35,000 waana rasiidi sabarloog dawladda dhexe maxamed siyaad bar ah laba waduuna heesta oo waa laba jidle taayga 20-ka ahna wuxuu ka yahay bloka 3-aad waxaa si mari doonaa marka taayga 20-ka ku dhacayna socodkan hadda socona insha Allah waxaa mareyna suuqa iftiin oo aad arki doontaan sida uu yahay sidoo kale waxaa si mari doonaa suuqa israac intuba halkaan wada ka dhaxeysa israac iyo iftiin halkaan jiday wadaagaan oo halkaan jida ka dhaxeeyo waana jidkan hadda aan ku soo dhacnay waa jid 20 ah wuxuu ka soo leexdaa isbitaal carafaad wuxuu soo maraa xaafadan iftiin wuxuu maraa sidoo kale to israac uu soo maraa oo xaafadan hadda ay ku jirna ah jaamaca muqdisho hor maraa waa wadada qubuuraha barakaadna dadka qaar ay u yaqaanaan ilaa daar salaam u tagaa marka jidkan ma kala go'o waana 20 waa jid weyn oo halbowle ah mana kala go'o waa jid iskooska ama carafaad markuu ka soo leexdo ilaa daar salaam laamiga daar salaam iyo asaga hal laamiga hadhow isku noqonayaan oo isku darsamaan jidkan aad dhaxmari doonaa saa muuqaal ahaan ugu aragtaan wadada qaabka dhismaheedu uu yahay suuqa xaafadda ku yaala sidoo kale iftiin hadda israac aad dhaxmareynaa suuqa israac weeyaankan suuqa ku xiga oo aan tagi doonana waa iftiin waxaan maraynaa xaafadaha eeriyadan iftiin iyo carafaad markii laga gudbo intaan la gaarinin laamiga warshadaha xaafadahaasaa sii dhaxmari doonaa iyagana dhismahooda iyo muuqaalkooda muuqaalkan ku daawan doontaan daawo shabacan muuqaalka leeg saara sii sheer kareeya wixii aad u baahan tihiin oo xog iyo macluumaad ah oo aad rabi laheedeen in lagu soo daro barnaamijka amaba la idiin badiyana waa nagula wadaagi kartaan commentiyada qof walba oo dhanka youtube-ka naga daawanayana waxaan ka codsanaynaa inuu subscribe noo saaro dhanka page-ka qofka naga daawanayana inuu follow na dhaho sheertii leegtana waa idinka rajeynaynaa insha allah allah idin waafajiyo muuqaalkan waxyaabo badan oo waxaa ku ogaanaysaan aynan xaafadahan ka malaynaynin marka daawasho wacan.